عاد ونكسن كسر وذا برمج كنا الحقه دوني ذا إيه كسر قد بينه ربحنا ذا الصومال ذا يحقت دوني ذا الدجال كستا برمج كنا وحن كسر قد بينه لنا أود الديار ذا درونس كا كارهان كوتر كيا يسيد إبد بعدين أدي سوابا يسيد أكلة نا الديار ذا درونس كا أود دكما كوتر كيا إيشينو أوسية دلك إيطاليا يحقت كلا أيه ندي سو قد بينه لنا diirada aan duuliyay lahayn ee jaban ayaa si isii soo taraysa u noqonaya hubl aamini karo iska hormaadyada casriga ah dagaalkii 13ka bilood ee ka socday dalka Itoobiya ayaa noqday mar kale mid aad ajeeb u ah kadib markii dawladda federaalka ay weerar rogaal celin ah ay ku qaaday dagaalyahanada ka soo jeeda ee gobolka Waqooyiga Tigreega taas oo meesha ka saartay guulihii dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ay ciidamada Tigreegu ay gaareen daga konfereed guushani iyo si degdeg ah u timi markii dawladdu ay sheegtay in ciidamada amaanku ay dib ula wareegeen magaalooyinka istaraatiijiga ee hore ay ula wareegeen kooxaha TPLF waana guulihii ugu dambeeyay ee saxiixiga ee dagaalka tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu bishii hore ku biiray shidaha hore ee dagaalka sida dagaalku isu bedelay iyo awoodda ciidamada dalka Itoobiya oo leh awood yar oo xagga hawada ah oo ka kooban 22 diyaaradood waxay u muuqataa in Itoobiya ay xaqiiqsatay in awoodda hawada iyo sirdoonka ay wax badan ka bedeli karaan isku dhacyada kuwa ku dagaalamaya dhul ballaadhan oo buurle ah sida Waqooyiga Itoobiya inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin karin haddana falanqeeyayaasha ayaa tilmaamay wararka lagu kalsoonaan karo oo sheegay in xukuumadda Itoobiya ee uu hoggaamiyo Abiy Ahmed ay bilay la soo dhaafay ay xidhiir la sameysay shirkado oo soo saara diiradaha droneska ee raqiiska ah oo hubaysan iyadoo garowsatay in diiradaha droneska ay jihada kale u rogi doonaan dagaalka cadeymaha sawirada waxay tilmaamayeen joogitaanka diiradaha dalka Shiinaha ee Winlon 2 oo hubaysan saldhigyada ee ciidamada Itoobiya halka baaritaan ay soo badhigtay bogga Billinkaad bisha Agoosto lagu helay cadeymo xooggan oo muujinaya in diyaaradaha aan duuliyay lahayn ee Iran ay ku sugnayeen saldhigga dhulka oo lagu arkay garoonka Samana. Dawladda Itoobiya ayaa sidoo kale qiratay in ay la xidhiidhay dalka Turkiga oo ay ku codsatay dhowr diyaaradood nooca Barakhtar TB2 kuwani oo ah kuwa raqiis ah oo la xaqiijiyay wax ku oolnimadooda ee dagaalka, waxaana si adag lagu adeegsaday dhowr goobood oo dagaalka sanadihii ugu dambeeyay. Diyaaradaha droneska ee loo soo gaabiyo UAVs waxay keenaan dhowr awoodood oo isku dhufan. Waxay leeyihiin kamerada amniga ee lagula socdo hawada, waxayna awoodaan in ay dib u celiyaan sawirada ee ay qaadeen xarumaha ee saldhigyada. Marka la ogaado bartilmaameedka, waxaa lagu baabi'in karaa gantaalada ee diyaaradaha aan duuliyay lahayn. Isku dhafka xoog leh ee ay wataan diyaaradaha droneska oo isugu jira xog ururinta, sahanka iyo kartida weerarada ayaa go'aamin kara iska hormaadyada ee casriga ah haddii si ku habboon loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyay lahayn, sida ay qalinka ku duugeen khubarada oo lagu daabacay bogga Al Jazeera. Dalka khibradda ugu badan u adeegsada diyaaradaha aan duuliyay lahayn ee iska hormaadyada waa dalka Turkiga. Diyaaradaha Barakhtar TB2 ee Turkiga ama UAV waa midda aan duuliyaa lahayn ee soo ifbaxday dagaaladii dhowaa, ma qaado hub badan, si degdega ama aad u fog uma socoto, laakiin kuwani waxay sidoo kale noqon karaan faa'iidooyin. Xawaaraha duulimaadyada oo gaabis ah waxay la macno tahay in diyaaradaha aan duuliyaa lahayni ay si sahla ay u socon karaan saacado, iyadoo diiradda la saarayo tafaasiisha ee diyaaradaha sahanka ayaa si adag loo cadaadin doonaa in la aqoonsado bartilmaameedyada. Kala duwanaanshooda ee gaaban waxay la macno tahay in si dhaqso leh ay ugu soo laaban karaan saldhigyada shidaal qaadis iyo dub habayn, iyagoo dib ugu wareegaya aagga bartilmaameedyada saacado gudahood. Qiimaha hooseeya ee Barakhtar TB2 iyo isku halaynta waxay u ogolaataa dhowr in hal mar la duuliyo, waxayna awood u siinaysaa ilaalinta joogitaanka ee joogtada ah, taas oo la macnaa in xaaladaha lama filaanka ah ee mid ka mid ah
cadawga la arki doono oo ay aad u yartahay in lagu guuleysto la taliyasha Turkiga iyo shaqalaha tababarka waxay keenan aqoon badan oo ku saabsan sida lagu guuleysto isticmaalka nidaamyadani difaaca ee u dhoofiyo Ethiopia waxay sare u kacday 3 bilood ee ugu horeysay 2022 ilaa iyo 10.1 milyan iyada oo korodhay bilaha Agosto iyo September isticmaalka ee diyaaradaha Barakhtar TB2 ee 3 dagaal ee ugu dambeeyay galbeedka Libya waqooyiga Suuriya iyo Nagorno-Karabakh waxay soo bandhigeen awooddooda qalabka wax ku oolka ah ee looga hortagayo argagixisada ilaa hubka xoog leh ee goobta dagaalka Turkiga kaliya maaha wadamada soo saara diyaaradaha droneska ah ee awooddooda ay kor u kacday sanadihii ugu dambeeyay diyaaradda Wheelon 2 oo ah nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan ee Shiinaha ayaa lagu arkay saldhigyada ciidamada cirka ee Ethiopia diyaaradani droneska ee Shiinaha waxay leedahay masaafo dheer waxayna qaadi kartaa hub badani waxayna leedahay awoodda inay ku duusho meel ka sareysa hawada ay ku duusho diyaaradda Turkiga ee Barakhtar TB2 waxay sidoo kale ka fogaan kartaa inta badani hubka lidka diyaaradaha iyadoo si qoto dheer u duulaysa dhulka cadowga si ay u raadiso xarumaha taliska iyo kantaroolada kadibna ay dib ugu soo celiso macluumaadyada saldhigyada iyo in la adeegsado gantaalada iyo bambooyinka culus si loogu burburiyo bartilmaameedyada. Intaa waxaa dheer, diyaaradda dalka Shiinaha ee Wheelon 2 waxay u dhaqmi kartaa in ay bartilmaameedsato bartilmaameedyada gantaalada ridada gaagaaban ee balaastiga waxayna ku hubaysan tahay ugu yaraantii 480 kg ama 1,088 pound. Madaxyada qarxa waxay awood u leedahay inay burburiso bartilmaameedyada qiimaha sare leh sida xarumaha ee taliska Iran. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Mahajir 6 ee Iran ayaa sidoo kale lagu arkay gudaha dalka Ethiopia. Goobta baaritaanka ee Bilkad ayaa soo bandhigtay sawirada oo ay sheegtay in lagu arkay saldhigga Samara, balse waxay leedahay awood xaddidan diyaaradda dalka Iran ee Mahajir 6, laakiin weli waxay caawin kartaa cutubyada ciidamada dalka Ethiopia. Xogta dhaqdhaqaaqa cadowga waxayna sidoo kale awood u leedahay inay burburiso baabuurta marka la ogaado bartilmaameedyadooda. Dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa baadha goobaha dagaalada, waxaana dib loogu soo celiyaa saldhigyada. Falanqeeyayaasha khubarada sirdoonka iyo taliyayaasha ciidamada ayaa arki kara goobta dagaalka iyo ujeedada cadowga. Ciidamada Tigreega ma laha awood noocaasa, waxaana ku filan cutubyada gaashaaman iyo nidaamyada difaaca hawada iyo goobaha raadaarada iyo taliska wareegaya oo la burburiyo. Ciidamada Ethiopia ayaa sidoo kale awood u leh inay adeegsadaan cududdooda yar ugu yaraantii 22 diyaaradood oo noocood yahay MiG-23 iyo Su-27 iyo diyaaradaha helikobterada oo ka kooban 18 diyaaradood oo asalkooda ay ka iibsatay dalka Hindiya si weyna ay uga faa'iidaystaan. Si kastaba, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aan qaaliga ahayn waxtarkooda ayaa laga dareemayaa goobaha dagaalada laga soo bilaabo Caucasus, Bariga Dhexe ilaa Waqooyiga Afrika iyo meelo ka baxsan. Mareykanka oo aan doonayn inuu la wadaago tiknoolojiyada casriga ah ayaa waxaa garab istaagay tartamayaasha gobolka ee sare u qaadaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida Shiinaha iyo Turkiga.